الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كلمة دينا نولا لي الوحي لحجينا آدابتا لقوة ضيو أما لقوة رقم ضيو وحلا يقانا ما أنت التواصل الاجتماعي أما براها بلشدة والشيء لقيا بو إن بدنو ددك واوين إنا آدو لسعنين، لكن وافرين يا آدابين ولجد نددك استعماله عجل دهن إنا قد داوان دونا إدا يرتوب بضان يرهر بقالك ودا تقانا إذا عدى بي بي سيدا إيو في أوضا إيو كوا يالك لو إذا عدا تدان كوا بردقا سنباجرة إذا عداها عصر قان لافاي وآقب كان ينشيق إنا كوا ضحيرة oo wax badan oo nashuushada iyo qabyaalada iyo fitnooyinka inagu soo noqonayna aan laga faafiyo halkii dadka odayaasha oran jiray waxa BBC daba sheegtay Facebook aba sheegay ba imma kana maraysa kuwaas way badan laakiin kuwa yalaha u sii muhiimsan waxa kamida Facebook Twitter ka YouTube ka WhatsApp ka Google Plus Instagram Fiki iyo Vine سيداس كوا مهم سيه إنها آد لو استعماله أياد اللي يراد رنتي وحكبها هي ووحب ظن ما أنت كخريبة أيا كنتم أيا آدابتا كم إذا بين الدرارين دونا أنت وقت إنوسا محب في منظور شرعي إنه قاكو إيجا إن الشرع عدا إسلامك يا آدابتا إليكتا وحو لا لنقاتي أبا آدابو بهين لأن هذا دين دين الآداب والأخلاق دين تنوى دين تآدابتا وقرح بظن أمد صيص marka oo horeeyay waxa mudan inaynu ogaano wax kasto dhacayba inuu Ilaahay doonay subhanahu wa ta'ala allama al-insana ma lam ya'lam marka sheegan Ilaahay ba umada u furay gaali islaam cid kasta baa haato waxaanu ku ilhaamay bani aadamka inuu waxa noocana soo saaro faydooyinka Ilaahay ka mid noqoteen caalamkii isu soo dhaweeyay dadkiina kaynta electronic la yiraahdo uu ku wada xiriiri karo wax badan oo maalka ana way seef kareysi oo maanta ictimaadkii wada xiriirki wuxuu noqday waxa internetka la yiraahdo waxa sax xusid mudan inaynu ogaano qofka bani aadamkii markuu doonayo naftiisa inuu dhiso xataa aqoonbaha ka qaadanayo baraha bulshada lagu wada xiriiray hawadaa inaanay la mid doqonayn xagga dhismaha qofka sidii jaamacaddu ay u dhiseysay ama xalqada cilmiga ay u dhiseysay ama muhaadaraadka hadifka ah uu soo diyaar garoobay qofku soo hor fariisto sideedii lama mid ahaa meelaha iyaga waxa runtii ay tahay inay ogaadaan dhalinyaradu ama dadka isticmaala inuu wahmiga waxa la yiraahdaa ku badan yahay wahmiyaadka waxa laga yaabaa wax yarna in la waaweyneeyo oo lagu buurbuuro wax waaweyna lagu yareeyo lagu xaqiro goobaha iyaga waxaan mudan dadka isticmaalaa inay ogaadaan shar iyo khayr bayna leeyihiin ragga samaysteena ujeedadoodu ay tahay maadaama shaydaan u adeegaan in sharka aad loogu baahiyo waxa kale oo xusid mudan inaynu ogaano daayarto aad baa u xiiseeyaan si aanay u xiiseynin sheekada caadiga iyo idaacadaha iyo tv-yada midaba aanay u xiiseyn baa u xiiseynayaan ana waa macluuma inuu waalidku ogaado halka uu taagan yahay dareenkoodu waxaynu markaasii baraarujin lahayn oo kale qofka muslimkaana ku baraarujinaynaa inuu mar walba tallaabada uu qaadayo ilaahay raali gelisa subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah shahaadanaya waa inuu ku baraarugaa qowl wal oranayo iyo ficil walba iyo qoraal walba inuu ilaahay ku raali geliyo subxaanahu wa tacaala ogaadana waxa uu maanta qoraya wuxuu galayaa diiwaan buu galayaa sidaa uu diiwaanka dadka u galaya cid waliba dib ugu soo ceshanayso ayaa diiwaankii ilaahayna u galaya wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaa idin dul taagan dadow qaar idin ilaalinayo malaa'iga idinka qoraya waxaa samaynaysaa ogna waxa aafalaysaa markaa qofku intaanu waxaan ku dhawaaqin ama aanu qorin ama aanu daawanin waanu ka fikiraa ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa maxaa kaga imanaya mashar baa waxaan imise waa khayr
ما دب بولاي هاي مسوا داف أداب توح كمدة إنه رنت كده على قف أو وح جوابتك الشيء جاوي هاي وحرنا ويا وح بيان تلا إلى هذا خطر بدم بلا هذا هاي إلى هاي أكتي سنة قف كبيان على لجو قرها تودين وعلى شيء جن مرك أذ وح كوب هنا يسهد في كاجوين ونقدادتك إن الهجاتي سؤال الخربين وأظهروني سؤال الهلاينين مرك سهروا مرجاريس رسولك وحول الله صلى الله عليه وسلم من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه قفك قف هنونية قفك ضد هنونية هنون ويارا انت او هنونية او دن أجرك هلين إن لأك أيوه يالانا يا هدو ضدك هلين انتو هلين إن لأك دنبك قلين إن لأك بسن الله حيابا وقيمها بضن وحكم ده وحي إلهي قارسين تسين لغا فايريست والنبي محمد عليه الصلاة والسلام ومضى مالين تكام ببحي السنة كي تبناب شروينه عالمها مسلم كسوي مادين فرهم بو ينقول لها فيقول لها يبلغوا عني ولو آية ورآياتها هاتي دين تيغا قارسية مركا أقف كان استعمال يسو قرى يسو كهد يسو موقالك كم وچين يسو بلاغا سادو نيون يسو الإعلام هو الإبلاغ إعلام كهد للشيغي هو قارسين وقارسين تحقيق ده إحلاش ونكسن إن عسل وقف إذن السادق وأمر كان الذي قادنا عليه الصلاة والسلام وحمودا دا يرتون يوغادان هل كان لقبا هي كفريات شركيات سخريات وحيا بدأت كشك قليو قال نما أفكار عقلانية هو فاسدة يو حيا بدأت ليل ليل قصة ليسا وضأت كمسلمين تلقوا ليل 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 وحيس كان معروف فدأت كقاركوذين هل كانوا قلان للرياء إن إدأت كاسم قشيان أما استوسان أما مقعود صوصاران هدف كواجي هن كاجو خير اللي تيو نقني، لكن إذا إله يدين تيسا ونصر سواين النقطة. أنا جانا أرك يا نوا أنا قارنارين تيو كان نقني، لكن وين النقطة وحول لجوي دين يا ونعمة إله بني آدم كوف رأي يا فتحي محد ذوق قف إلى سدين تيله. هدف توح كم ذا؟ إن قفكو أطهر كاك قيب قادنا يو. وحوا قانون لا يموي وحكلا آن وشيعين. تذكر قار كتب أمرك قرآن الله صلّى الله عليه وسلم مشاركين يا وحلا يهاي. أنا دين تما قانون لكن وحيلتها وحيلتها إن دين تسائي سائي سائي ورميس أو حاي أو حاي كشيعيس. أنا قصاص إلتها دين تين كستونا نقول لا يفتى بالظن وحلا فتوى ضو حق أو علمية لكن ملا لا ما فتوى ضو يا وح سائلتها دين تنا رأي معها. مرك الدين توحبها كشيء إن هتانا ذا قانون لهاي إهل كذا وحوي آداب توح كم إذا قفك مرك أو هلك كتشره أما هو تابع أما هو مطبوع أما ضد بوح أنك راعية لو ذا ماشى لجوضة أما يستقال أقول راعية مر والبواين وكفي تجنا ذا وعيد كلا بذا قلك صاروا ريل بذا شركة يسكر راع وتابع يا مطبوع أما متابعين يا متابعين متابع واكي حمانته كراعي متابع نواكي للراعي واكي شركة علن كوسي دي نعم لياشيس آخرين لها يحط البامي إن إثلها لك سميان كواسين كفيت جنانين إذ تبرأ الذين اتبعوا إذ تبرأ الذين تبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب لبدي قولا شركة يسكر راعي مالين تاويك لقعان تاكتين ويك لا ياعين وحلا وحي حركي سهيينة way ko eh inaad ka noqoto baadilka hormuud inaad ka noqoto waxa kaaga fiican xaq inaad xaq dambe ka soo qabsato inaad calanka baadilka sido hay isku dayn laakiin haddii wax qaban ka wax kale kar weeydo wanaag la wada xaq dambe ka soo qabso adabta waxa kamid qofku haduu qalad ku baahiyo halka inuu ixtidaar ka bixiyo si dadkii raacay dib uga noqdaan waxa aan qoray ama aan sheegay ama aan taageeray qalad buu aha raali halayga noqdo ilaahay baan uga toobad keenay arrujuu ila alhaqi fadila inuu qofku xaq u soo noqdo fadli aad u weyn weyn adabta waxa kamida qofka isaga waxa uu baahinayaa inaanu raad bulshada qaybahooda qayb kamida ku reebin sida xaga dareenkooda oo qofku waa inaanu xisaabtamin sidii soo kala uune tolka taagta lagu ma taliya dadka qaar ko dareenkooda way inuu ilaaliyo dadka qaar kood ba waxay arkaan ba soo daaya meedkiyo googo ay iyo dhigiyo daadanaya
dad baa jira xanuunsanaya iyo qaar moralka ka daciif iyo caruur laga yaabo inay ku waashaan waxaa marka eega marka akhlaaqda wanaagsan wax weeye waxa aynaan la daahinin siduu nabiguba u lahaa haddaa gaalka dishaan ama dilgaysata ama miyid wareenka iska ilaaliya in qofka sankiiyo dhagahayi la googooyo wa khaatirkii baa la dhowraya sidoo kale gaalada dhaqankooda waxa weeye wixii la arkaba in la baahiyo xaqiiq waxay ku leeyihin waxaad aragtayba sheeg wuxuu doonayaba ha ahaada inagu saan uma dhaqmayno cawrada waa la iska ilaalinaya inaad sii dayso wixii eegmadiisu ay kaa xaaraantay ama inaad imikaba la baahiyo aagaka kalena laguma baahin karayo man satara muslima satarahu allahu yowma alqiyaama nebi maxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam qofka qof astura maalinta qiyaamaha ilaahay baa astura marka cawrada iyo ceebaha ma baahinaysa qaarkood baa waxay gaadheen inta xaaskooda sawiraan inay idhaahdaan waxaaye waxaasaan kaa raba haddaad yeeli weydo facebookan kusoo dhigaya dabeetana ay waalatayba ama ehelkaagan kuu sheegaya ku tusaya aadaabta waxaa ka mida inuu qofku ku u qiiroodo waqtigiisa waqtiga inuu ilaaliyo dad baa jira mudminiin la idhaahdo oo u xaraaraysan oo ku qaadirooda oo ku dul seexda goobaha iyagaa sidee u dul fadhiyaan cudurra ku qaada marka aadaabta waxa weeye qofku inuu saaca wa saaca saacadna inuu ka faa'iidaysto saacad shaqaysta saacad ehelka siiyo mas-uuliyad weyne halkan waxay ka saaran tahay aabbayaashiiyo hooyooyinka caalamkii hore ha moodina halkaasaa laysla marayaae oo hawadaasaa la soconayaao inantaadiiyo inankaagii maqsinkan waxay agtaada iyadoo joogta ama jooga waxay isag fadhiyaanka adduunyada halkeeda dambe jooga ayay is arkayaan oo sheekaysanayaan marka qofku waa inuu waaci noqdaa waxaan la socdaa waraystaa ilmihiisu waxa uu ku jiro wuxuu wado wuxuu ku mashquulsan yahay si u jahayn kara dee ila nebigu wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati qof waliba waxbuu raacaa waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha marka qof ka dhacsan oo qaafila oo sidii hore u dhaqmaya ha noqonine waa inaad hore usoo kacdaa oo waxaanaynu sheegaynaa waa wax waaqici ilmahaagu halkaa fadhiya ibtiloodi kara oo lagaa qasaalan karaa marka waa inaad dabada haysataa adag socotaa jahaysaa aadaabta waxaa ka mid a qofku haddii uu niqaash galayo ama fikrad diibanayo ama dood galayo waa siday da'yartu isku dayaan intooda badan inay isu taagaane in uu mutasallix bilcilmi sharci marka dadka hadiyo jeer kufriga ku baaqaya ama bidcada markuu la doodayo waanu cilmi u leeyahay haddii kale isagaa la duufsanaya hadduu doodo lagu soo xidho lagu soo xidho jawaab walba lagu xidho waxaa laga yaabaa in la ifxaamiyo la aamusiyo kadibna isaga la duufsado marka waa inuu iska xidho kadibna yidhaahda arrintaa culimmada aynu u bandhigayna aadaabtii waxaa ka mida qofku marka uu halkaa ku jiro in hadalkiisu uu fiicnaado oo hadal macaan oo dadka quluubtooda uu kusoo qabanayo oo dabacsan oo aan lagaga didayn oon dagaal abuurayn inuu noqdo ilaa waa qof masaajidkeenna ka dhex kacay oo kale oo caytamay oo dhan walba shiiday tee markaa ummaduna way ku kacaysaa meeshana wuu kala dirayaa marka bartii laysugu yimi kol haddii ummad badan isdaa isugu timi hadal wanaagsan oo jahayn karo oo kuwooda fitnada abuurayo iyo kuwa wax caayaya iyo kelmado wanaagsan iyo wacdi yar u jeediyo ayaa kala diri kara oo si wanaagsan u dejin karaya waxaa haboon in layska ilaaliyo almakru waalkhadiica wahumaa fi nnaar waxyaabaa lagu naar mutaysanayo ah khiyaamada dadka qaarkood baa been soo daayo yidhaahda hebel hebel baa baahan oo aynu waxu ururinaynaae halkaa ha loogu soo shubo isagu iska qaata muddo ku shaqaysanaya dad sidaa ku maxafsadaa jira oo qofkii wuxuu isku dayay intuu been iyo khiyaamo sheega inuu halkaa dadkii maadaamuu kala durugsan yahay wax kaga urursado marka waa khiyaamo khatar badan qofka aadaabta waxaa ka mid a wixii uu baahinaya inuu isagu leeyahay haddii fikirkan ama cilmigan ama dadaalkan cid kale leedahayna inuu yidhaahdo cilmigaa iyo kelmaddaa iyo ammaanadaa waxaan ka soo sheegayaa hebel waxaan ka maqlay ama hebel waxaan ka soo gudbinayaa fadli wixii fadliga ahlulfadliga waa inaad u qirto oo adigu aanad xadin oo aanad qarsanin halkaa marka aad ku jirto baraha bulshada la saaxiib ahla salaax waataqwaa dadka ilaahay uu raalliga ka yahay almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalid rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofku diinta saaxiibkiisu ku sugan yahay qof waliba cidda uu la saaxiibayo ha ka fiirsado marka culimmada iyo akhyaarta iyo waayeelka iyo dadka
inacuna xikmadaha aad ka macaashayso kuwa inaad la saaxiibto oo aanad waqtiga ku qaadanin dad bilaa macno wada. waxaad iska ilaalinaysaa sida dadka qaarkood u fikiraan tirada meeshiisa uu ku jiro sheergaraynaya ama saaxiibada la ah inay bataan, ilaa qaarkood lacagba ku bixiyaan anigana ay camira intaasoo adduuna qaato. sidaa ha u fikirin, cadad badan ha ku xisaabtamine. waxaad sheegaysaa wax wanaagsan oo dadka anfaca waa inuu noqdaa. goobaha iyagaa markuu qofku doonayo inuu wax ku qoro, waqti uu cadhaysan yahay waxbayuu ku qorin. haddaad cadhaysan tahay wixii aada qortay ama aada sheegtay ee lagaa duubay rekoordka galay, goor dhowaad ka murugoonaysa, odhaysa markaa maxaad hadalkaa u tiri, maxaad sidaa u yeeshay. marka waqti aada degan tahay oo waxa aada sheegayso aada qiyaasi karayso oo aada fahmi karayso waa inaad sheegtaa oo aada qortaa. sidaa horeba aynu usoo xusnay waxyaabaha la ilaalinayo waxaa ka mid a indhaha. intaasoo adigoo sidaa u wadoo ku jira laga yaaba waxaasoo qaawan, waxaasoo iswaxaynaya, waa inay soo maraan. qofku waa inaan wishii lasii raacin, laakiin uu iska baloogarayn karaa, iska xidhi karaa. ila ilaahay baa wuxuu ihi kul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. nebi maxamedow ragga waxaad ku tidhaahdaa ilaahay rumeeye indhaha haysta, xaaraanta ka haysta. wa qul lilmu'minaati yaqdunna min absaarihinna. dumarkiina waxaa loo faray nebiga indhahooda xaaraanta ka haysteen. xaaraantu xaaraanun maaha markuu laif yahay, wuxuu ka hortaagan yahay. marka uu meelaha ka baxayana dee xalaal maaha, mar walba waa xaaraan weyn. waxaad ogaanaysaa mar kastoo dadka kugu xidhani bataan mas-uuliyaddaadii baa sii badatay iyo xilkii ku saarnaa. hadday 10 qof ku dhagaysanayaan iyo hadday 100 kun ku dhagaysanayaan, xilka ku saarani wuu kala duwan yahay. marna 10 baad sunaynaysa, marna 100 kun baad sumaynaysa, marna 10 baad saxaysaa, marna 100 kun baad saxaysa. marka waa inaad u fiirsataa oo aad ku xisaabtantaa shaygaasi inuu kala mas-uuliyaddaasi ay kala badan tahay. waxyaabaha da'yarta aynu aada ugu baraarujinayno inay ka feejignaadaan waxaa ka mid a qariisadda iyo hamadda la kicinayo. jacaylka wax la yidhaahbaa aada loo buunbuuniyaado indhaha iyo dhagaha iyo afka iyo muuqaalkaba lagu isticmaalaa. adiga arkaya hees yaroo maalmo dhaweyta soomaalidu ay isku wareejinayaan, mid soomaaliya qaadaa lagu leeyahy 3 milyan oo qof baa daawaday, 3 milyan oo qof. waxaa laga yaabaa haddii wacdi kasta la jeediya 3 kun oo qof ama 30 kun oo qof inaanay kusoo ururin. markaasaa lagu leeyahay 10 baa la kala qaatayaa dhinacii tuur ood intaasoo qof ku cawarmeen. almuhim waxaynu uga jeednaa qofka bani aadamka ah waxyaabaha hubka ugu khatar badane shaydaanku ku isticmaalaa waa kaa jinsiga iyo hamada. marka haddii hablihii hamada lagu kiciyo, inamadiina lagu kiciyo, dad badanina aanay xaasasaysanin qaawanaantii la tusiyo, waxaa laga yaabaa inay xaaraan ku dhacaan. xaaraantaa ka tusiya unbaa dembigeeda leh. marka ku xisaabtan shayga la yidhaahda hamada in la iska ilaaliyo kicinteeda. waana waxyaabaha halkan lagu isticmaalo waxa u badan ee aada dhalinyaradu ay u xiiseeyaan, way badan yihiin. markaynu si kooban u dareerino fariimaha aynu u dirayno dadka halkaa ku hawlan iyo waalidkoodaba iyo mas-uuliyiintaba, kuwaasaa ka mid a waxaanaan rajaynayaa fariimaha iyo kuwa lamida cidda qaadatay inay anfici doonto, inaguna ajri aynu ka heli doonno insha allahu tacaala. allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد واله وصحبه وسلم. ما كودي بناي فهم كيريه بدن لغه انجليزيه ما عرفتي ان اخرسكاغا عقبات اي هرتاغنت هي معمل سي تاسي وحلسو اديغا قون مال وحات كهليسا برنامجك اريغا مانتا Word of the day kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo bil walba. dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. ereyga maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. si aad u isticmaasho, qor ereyga word una dir 150.